بحي او تير عرادد نبال لغاق تهدقي اما ما يجر ما هدي ايربي كولد الجوك سدي ايادوها جركي تأجي لالكي لغاق بحي او تير عرادد نبال لغاق تهدقي اما ما يجر ما هدي ايربي كولد الجوك سدي dirtan qoraalaya waxay dhaxmartay labada ciidan waxaana halkaasii ay ku dirreeyeen saacado fara badan iyadoo la soo sheegayo in halkaasii ay ka dhashay qasaare iyadoo ciidamada dhaawacyada ay kala gurteen melan chaalayn ciigir yalla u dibina jirin jinku ka amayay isuguna ku jecel yahay hablaku jarmaadiyo jaarku adigale waxaad adigu jarmaadana jifkooga toosine jeeganti dir daba joogtay jeeganti dir daba joogtay jinku ka amayay isuguna ku jecel yahay hablaku jarmaadiyo jaarku adigale waxaad adigu jarmaadana jifkooga toosine jeeganti dir daba joogtay jeeganti dir daba joogtay